soomaalidu si dhaba wali uma heshiinin. Maxaa laga heshiin? Dibashiinta waa labo, midna waa mid bulsho. Dadka haddii ay wax kala gaaraan tii dhaqanka ahaa jirtay, salaadiintii, odayaasha iyo culimmada ay hormoodka ka ahaayeen, dib u heshiisiinna waa mid siyaasadeed. Midda aan dhicin waa tii siyaasadeed. Saasdii lagama heshiin. Siyaasaddaa laga heshiin maxay tahay? Oo maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa resourceka, revenue-ga, powerka iyo politicska laysku hayaa. Siyaasadda, hoggaanka, dhaqaalaha, dakhliga, khayraadka waa laysku hayaa soomaalida. Dowladda waxay u duntana saasay ahayd. Waa ogtihiin markii dowladdii la riday waxaa laysku dagaalay wolodisamaysmaataqaana cali maadiicaydi 10 wolood ayagii kasii hoos dhashay ilaa qaahiro la guddoomiye la tegey. Sidii laysaga dab wareegaayo 10 wolood magaalada u joogtay Islamic Code of Union maxkamadihii ayaa yimid, wolooladii daaqad ka bixiyay dhammaantay waa taageernay, ayagii waa la sii bixiyey, qolo kala sii bixisay. Saasaa lagu jiraa, wax wada hadla male ilaa hadda. Wax iska horiyo lama arko, dadkii ma wada hadalba. Weli lama wada fadhiisan, reconciliation lama gelin. War maxaa naga qaldan iyo maxaan isaga tanaasulnaa iyo maxaa isla yeelanaa iyo goboladii kale dadka nagala dhexeeya. Laakiin maxaa la leeyahay? Qolada federaalka wadaa qolo waxay u taqaanaa inay Soomaali kala qaybinayso. Qoladii federaalkana waxay u haysataa qolada xamar joogta keligeed waxa inay haysato meesha ku haysato magaca Soomaaliyeed ay rabto. Qof qof Soomaali ka wadisanna ma jiro runtii, ergaas aan aad uga celceliya. Qof qof ka wadanisan ma jiro, qof qof ka muwaadinsan ma jiro, qof qof dalka ka jecel ma jiro. Laakiin dadka mugdi iyo shakiya ku kala jira. Mugdigaas iyo shakigaasa waxaa la rabaa in la kala bixiyo.